حلوي دكتور عوالي ورقة تير سومالي انت ملسو استغير هذا اسبتال هيب القرط كوكا عاي اما قرم هيب القرط كاس كوكا عين وان بالشدة اللي قبل دلا ارن كالوهاي محلوي ورقة تير مركو دهايو wax badan kaga ma duwana markaan si oo sax ah u hadlo ururka beerleyda kale ururka beerleyda maanta oo 300 iyo samsin qof dhaawac ku soo gaaray qarax masiibo ka heshay isbitaalada markay leedeen kugu keenay meesha ka qayb qaadan lahayd gurmadki degdeg ah ay dadka dhibaateysna inaad jeem meerasho u fariisataan saxba waxaaba hadda ciladda jirto oo arinta ka hadasho oo markii la shubay blood transfusion ama dhiiga dadka lagu sadaqaysanayo qofka sadaqaysanayo horta dadka yimid tirada nambarka aad u badnaayeen hadaa xasuusatid markii magaalo oo 3 milyan ku nooshahay 300 iyo xogaa ama 400 qof ka dhaawacantay u garaan 10,000 toban kun ka badan ay ku dhahay dhiiga shubeena soo isbitaalka marka aan waxaan u hadlayaa si oo kiyaan u hadlayaa xogaa culays badan ay ku noqon isbitaalka qof u baahan qalliin ama degdeg ah noqoto ama qof saacado kadib geli kara qalliin ka noqoto laba qodoba inta badan la idinku xantaa waa mid inta kubad waxa dhahdina la yiraa in ila aad ka shubaysid inta soo boqol lacag wax qalin lagu fulima next waxa la markii qofka qalinkii loo fuliyo dhaqtarkii aba la waayaabo ama waa hurdaaleya ama meel kale oo qalin ugu maqayay anaga maxaa dalkeena ka jira anaga dalkeena waxa ka jira ambulance ka jira darawal bas saara waxa laga inuu ku dhawn dadka soo saar adiga wadada maray ha ku dhawn dadka soo saar waxa xusuustaa labada xiliba labada marba tii hore waan xusuustaa labada kun iyo toban iyo todobada tanne walow xogaa la ilbaxay laakiin ayadana way jirtay in dadka hal mar shan qof lix qof hal mar dhaawac hal ambulance la soo saaraa oo qaarkood qofkii qabay kaba soo qaad cagaarshow qofa cagaarshow qabin labadooda jir dhaawaca istaabaraa soo marka qofka cagaarshowga soo qabin ayuu dhaawici ka qaadaa diyaar muunta inaad qaybtaada ka qaadatid wax kasta oo kaga soo aada xagga caafimaadka ilaahay waa maqlayaa maxamed adigana hortaadan ka ballan qaadayaa xilli kasta oo waddankaad dhibaato ka dhacdo inaan ka qayb qaato insha allah weliba waxyaabaha aad ku dhexdis badan waxaa ka mid a xabadaha oo sida loo riday inaad ogtahay laga yaabaa magaaladana waa ka dhacdaa ama waddo lagu furanayo ama dabaaldegyadoo kale xabada markay baxdo way soo laabataa dadii markaa laasim waa qofkii ku dhacay soo ayadoo isbiirkaas arag ku socota qofkii ku dhacdo marka qaarkood qofkii ku dhex damay ama ku dhex jiray study yar ama cilmi baarisyo badan ka sameeyaa jirto oo ku aadan xabadaha haddaa xasuustid dhiig badan la shubay marmaysanaysaa dhiiggaas lagama wada faa'iidaysan hadda maanta waxaa laga jawaa maanta bisha meeqa waaye tobanii waxaan maraynaa soo marka waa dareemi kartaa inkastoo hadda muddo ay sii dhiman tahay dhiiggaas tirada badan oo la shubay dalka kama faa'iidaysanaa toban kun oo kiyo yunida la shubay qaar badan oo arki doontaa iyadoo la daadiya waxba laga faa'iida